Ugamia hisbi la ANC kanatir san isbahaysa Kenya kuwanza Musali Mudavadi ayaa ka soo horjeestay in dib loo dhigo doorashada guud ee dhacaysa sanadkani. Ugamia hisbi la ANC kanatir san isbahaysa Kenya kuwanza Musali Mudavadi ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada la qabto xilligi loogu talagalay sida dastuurka ee dalka uu qabo. Mr. Musali Mudavadi oo khudbad ka jeediyay shirka haweenka ee lagu qabtay ismaamulka Vihiga ayaa sheegay in la joogo waqti aan dib loo dhigi karin doorashada guud ee dhacaysa 9ka bisha Agosti ee inagu soo foodleh. Mr. Musali Mudavadi ayaa dhanka kale ugu baaqay Kenyaanka in ay soo doortaan musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga Kenya Kwanza William Ruto doorashada guud ee dhacaysa sanadkani. You will not change anything kwa sababu sasa motion imeanza. IBC wameenda mbele, IBC wanaanza kupokea ballot papers, so even if you boycott you cannot alter the date of the election. Juzi nilipotoa taarifa kule Nairobi ni kwa sababu kupitia kwa wizara ya fedha serikali ilikuwa imeweka sahihi kwamba wanapeana kwa njia ya single sourcing bila tender, bila competition yoyote. Wanapeana bandari ya Mombasa, wanapeana bandari ya Kisumu, wanapeana bandari ya Lamu, na wamengoja bunge wakati bunge imefunga ndio wanaharakisha haya maneno.